laba beelood oo muddo 25 sano ah ay dhex taalay culad ku saleysan qabiil ayaa waxay ka heshiyeen waxyaabihii ay kala tabanayeen waxana odayaasha beelahaasi ka soo kala jeeda ay isku raaceen in laga shaqeeyo nabada warkaasi oo faahfaahsan waxay noo soo diray maxamed darwish beelahan walaalaha oo muddo 25 sano ka hor ay diriri dhex martay ayaa ka heshiyeen waxa ayna kala qaateen qaybihii hore ee magaha iyagoo ay goob joog ahaayeen madashii kala qaadashada magaha maamulka gobolka Bari Cuqaal iyo Waxgarad ka soo jeeda beelahaasi ugu horinta ayaa madasha waxa daafray Cabdixasiis Boqor Muuse waxa leeyahay arrinkan maanta inuu fadhino kulbaseynu wada ognahay waa arrin bixitaan jifya oo ay bixinayaan beesha Ismaan Maxamuud ayna qaadanayaan beesha amaale iyo beesha dir horta waxaan leeyahay ilaahay tawfiiq lahayn waafajiyo arrinkaanu muddu jiitamayay oo taariikhiisa waa la ogyahay marka tolnimadii iyo sabrkii iyo kulliba waa ka mahadcelinayaa beesha amaale iyo beesha dirba insha allahu yo arrinkan hadda arrin bilow weeye hawsha hadda bilaabatay waxaanu jecelnahay insha allahu yo hawshaasu inay dhammaystir fiican yeelato say hadaba u yeelatay bilowcan marka mar labaad waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin madasha ay goob joog ahaayeen Cuqaal Waxgarad aqoonyahanno iyo ganacsato ayaa iyaguna waxa hadalka ka soo jeediyay nabadoon Cumar Abshir Cumar iyo aqoonyahan Jaamac Ciise Faarax waxa aan leeyahay dadkaani inta wanaag ka shaqeynaysa weeye waxaan maantay meeshaani ee nasiib u yeelanay in ay waxaan la bixinayaa wax xaq si Ilaahay subhanahu wa ta'ala haba u raali ka yahay in dadku lagu kala qanxo dhaahin waxaan marka ka raali gelinayna beelaha dhibtu gaartay waxay ku soo gaartay sabarkoodii wanaagoodii ehel jaalaantoodii sharaftoodii sabarka iyo wanaag iyo sharafta beesha amaale beesha dir ugu mahadcelinayaa boqolkiiba boqol Ilaahay ha ka ajarsiiyo dadaalka intii dhimatay iyo intan oo hadda ku jirana dadaalka hawshaasi dhaahinteeda iyo sidii xaqa loo bixi lahaa ay ugu jireenna Ilaahay ha ka ajarsiiyo maanta odayaasha waxa la yiri oo anigu waxa weeye shirarka iga horreeyay laakiin maatudood maan odayaasha isu nimi ay noo sheegeen gala la isugu yimaado hanti lama sheegin laakiin maanta waxaanu hayna waa ku maatintii maanu waa runtii laakiin waxa runa jifid inaad noo soo rumaysaan ilaa muddo badan bay maqnayd taas waxa weeye waa sugeyna waana u joognay haddii aan noo wadaana waa ku mahadsan tihiin xafladdan quruxda badan waa soo qaban qaabiseen oo noogu yeerteen waa idinka mahadcelinayn ama dadnimaha nagaata ama doqonnimaha nagaata sabirku wax fiican weeye waa sabirayo waxaanu u sabirayna tolkayaba caadi wadde siiso meel laga soo duulay maahayn dhibtaas waa dhacday waqti badan baana laga soo sheekeeyey inay soo jeetantay si kastaa ku dhacday wax kastana ha sababsato madasha ay beelahu ku heshiinayeen ayaa waxaa isaguna xaadir ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cabdillaahi Ciro waxaana hadaladiisii ka mid ahaa bacda salaam waxaa farxad noo ah maanta inaan idin kala soo qaybilo qalo xafada xafladan quruxda badan oo laga fikiray oo ehelka lagu walaalaynayo oo lagu kala qaadanayo xaq la isku leeyahay saddexdiina qolaba aad baan idin ka mahadcelinaynaa waxyaalahaas ma waxyaalahan uu ka shaqeyno badanaaba oo hadday ilaahid maayo nabadaynta iyo ehelka isu soo dhaweyntiisa gobol ahaan iyo mas-uuliyad ahaanba aanu ka shaqeyno aad baan ugu mahadsan tihiin barkaantina waa ka nahay waanu joognaayo waa ka soo qayb galay inay wax fududaadeen oo hadday ilaahid maayo qolo kastiina sabuurtay xilliguna uu xilli xun yahay oo xilligii aad u adkaa maanta waa aragtaan lacagtaas $60,000 oo hal mar la wada bixiyey waxa weeye waa wax lagu keenay hadday ilaahid maayo culays iyo hadday ilaahid maayo isutanaasul iyo inuu wax dhammaadaan oo ehelnimo ku dhammaato heshiiskan labada beelood dhexmara ayaa waxaa dhankiisa soo dhaweeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse waxaana kulanka heshiiska beelaha kaga qayb qaatay dhanka telefoonka isagoo markaasi khadka toos ugu jiray waxa una duco u soo jeediyey beelaha heshiiska gaaray siiba beesha muddada dheer sugaysay xaqeeda waa Maxamed Cabdillaahi Aadan Darwish Somali Channel magaalada Boosaaso